arday baratay culumta shariicada wax la fadhiisogootin lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood sida faafaynta warkaas uu ku soo diray wariyaha Muqtar Cabdi Jaamac sabadan oo ahayd mid lagu sagootinayo in ka badan 4 arday oo ka qalin jabisay kulliyadda shariicada ee jaamacadda Nugaal ayaa saaka lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadaasi munaasabadan oo ahayd miseer salaad loo saagay ismi ayaa waxa ka soo qayb galay culimada awdiin wax garad qurbajoog ganacsato waalidiin waalidiinta ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale gudoomiyasha jaamacadaha Golis iyo Ilees ee magaalada Laascaanood Sheekh Cabdi Naasir Xaaji Axmed Sheekh Gobolka Sool oo xaflada furay ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii wataan barashada culuumta shariicada aan u baahanay marka in dadaal weyn cilmiga loo sameeyo cilmigu wuxuu rabaa akhris badan cilmigu wuxuu rabaa soo jeed badan cilmigu wuxuu rabaa urixlayn badan لا ينال العلم براحة الجسم أو براحة الجسد يحيى بن أبي كثير وهذا الذي أورن شري oo cilmigu dadaal buu rabaa iyo juhdi xoog leh la bixiyo cid ay doonayso jaamacadda inay soo saarta wuxuu leeyahay laba shardi waa inuu yahay saalih li nafsihi naftiisa waa inuu yahay qof u wanaagsan oo wanaag ku kordhinaya oo horumar sameynaya waana inuu yahay muslih oo ummada ku soo kordhinaya wanaag insha Allah waxaan rajaynaynaa hadafka jaamacadda oo labada ku kooban ku way gaari doona insha Allah inaad tahay Nasir Abu Shayba oo ah gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Nugaal ayaa u hambalyeeyay ardayda maanta qalin jabisay isagoona ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale kulliyadaha ka qalin jabiyay intii ay jirtay jaamacaddu ilaa hadeer inta digrii qaadatay 300 iyo dheeraad weeye inta post graduate hadda qaadatayna 29 arday weeye ee dhamaysay inta diploma dhamaysayna 1000 bay ku dhow yihiin ee diploma qaadatay jaamacaddu waxa ay leedahay xiriir dhow iyo xiriir fog labadaba waxay xiriir la leedahay jaamacadaha dalka ka jira dhamaantood waxay ku jirtaa ururo research ama cilmi baariseed Sheikh Dr. Ahmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ku hadlay kulliyadda hormuudka kulliyadda shariicada ee jaamacadda Nugaal ayaa ka warbixiyay ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan doonayaa in yaraan iftiimiyo kulliyadda shariicada oo gaar ahaan aan markaasii hormuud u ahay iyo ardadan ka qalin jabinaysa qayb ahaana ay ka soo baxday horumarka la tilmaami karayo ay ku tallaabsatay kulliyad shariica waxa manhajkeeda la waafajiyay jaamacadda islaamiga ah ee caalamiga ah ee Madiina Al-Munawwara waa jaamacadda marka laga hadlayo culuumta shariicada ugu qiimaha badan caalamka maanta aynu ku noolahay gudoomiyasha jaamacadaha Golis iyo Ilees ganacsato qurbajoog iyo marti sharafteed munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda u hambalyeeyay ardayda qalin jabisay kuwaas oo bartay culuumta shariicada iyagoona ugu baaqay madaxda jaamacaddu inay mideeyaan waxbarashada haddaan aan lagu baahdo waxbarashada nahay jaacadda jaamacadaha waxa weeye waxa la inaga doonayaa production noocaas oo kale inaan soo saarno waxa la inaga doonayaa dadkeena inaan u mideeyno fikir saalixa keenno marka horta waxa weeye anigu jaacadda Golis haddaan marka aan keenay gobolka aad iyo aad baan runtii nala soo dhaweeyey sawiraadi wanaagsan baan deegaanka ka aragnay kii baanu ilaa iyo hadda ku shaqaynaynaa waxaan kale u hambalyeynayaa guud ahaan maamulka jaamacadda Nugaal gaar ahaan maamulka qaybta shariicada kulliyadda shariicada hormuudkeeda iyo mudiirka carabiga waxaweyaan qaybta carabiga midhahan quruxda badanaa soo saarteen waad ku mahadsantihiin ka tirsanaan waxaan leenahay jazaakum allahu khayran dhammaan ardayda iyo dadka kale bulshadan waxaan leenahay ha lagu taageero ducada waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofkii ixsaan idiin sameeyo abaalguda haddaydaan u abaalgudi karayn u duceeya marka waynuna u abaalgudi karnaa waynuna u duceyn karaa labadaba aynu isugu daro insha allahu tacaala kuwan aan abaalgudka kale awoodina مرحبا بكم أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا أهلا وسهلا ضيفنا أهلا أضعتم حفلنا أهلا وسهلا مرحبا يا من أتيتم دارنا gudda meeg xogeenka gobolka Soolo munaasabada soo afmeeray ayaa dhankiisa ugu baaqay qurbajoogta u dhalatay deegaanka inay maal gashadaan gobolkooda waxaanu ku soo taabnay inayn cidla nagaga bixin inayn badan nagaga dhammaan in aad shaqo abuur u samaysaan gobollada kale waad aragteen qurbajoogta siday u dhisatay warshadaha shirkadaha maxaa la yidhaahdaa macadiyada ilaa aad intaas samaysaan dhulkii annaga idin hayne
gabagabadii waxa shahaadooyinkooda lagu doonsiyay dhamaan ardaydii qalin jabinaysa oo isugu jiray wiilal iyo gabdho kuwaasi oo bartay shariicada culuumta Islaamka. Mukhtar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC.